gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tagay magaalada Djibouti caasimadda dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa dib ugu soo laabtay dalka iyadoo gudoomiyaha iyo wafdigiisa si heersare loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay waxa garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Jilaani Nuur Iker wasiir ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo wafdi xildhibaan uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Djibouti maalinnimadii Jimcihii aynu soo dhaafnay waxa ayna halkaasi uga qayb galeen munaasabad lagu furayay dhismo cusub oo uu ku howlgalay